gudoomiye ku xigeenka xisbiga mucaarad kooxid cabdinaasir maxamed xasan buuni qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiska xisbigaasi ku leeyay magaalada hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda xuduudaha bariga somalilan gaar ahaan deegaanka tukaraq ee gobolkaasi sool waxaanu dowladda federaalka ee soomaaliya gudoomiye ku-xigeenka ku eedeeyey in deegaanadaasi ay ku soo daabulayso ciidamo kala duwan oo ay ka keentay maamulada soomaaliya isagoo arrintan in ka hadlaya wuxuu yidhi miryahan xuduudkeenna somalilan ee bariga waxaa jiray arrimo doora oo inooga yimanayay maamulka xamar oo isbarka yihiin maamulkaas puntland arrintiina imika waxayba noqotay arrin ay ku midaysan yihiin oo hadda xisbiga ay sooba gaadhay warbixin rasmiya oo sheegaysa in dagaalkii loo bedelay xuduudka somalilan in lagu soo gardaroodo in laysku soo bahaysto oo ciidamadii farmaajo iyo maamul goboleedyadiisu wixii ay lahaayeen qalab military ay ku soo urursanayaan si ay gardaracad ugu soo qaadaan xuduudka ee somalilan. Taa xisbi ahaan waxaanu qabnaa inay tahay arrin qaran oo in la difaaca dalka ciidamada qarankana u xil saaran, xisbi ahaanna waanu ku barbar taagannahay. Marka arrimaha noocaasi difaacu dalku yimaadana mucaarad iyo maxaafid waa la midaysan yahay. Waxaa lagu midaysan yahay in dalka la difaaco farmaajo gardarada uu wado oo sii daba socota tii wasiirkiisu maalintii dhaweyta uu ku yimiday deegaanadaas. Waxaanu beesha caalamka ugu baaqaynaa xisbi ahaan in arrintaasi degdeg loo soo farageliyo, degdeg waxa weeye wax looga qabto. Gardaradaasi mid aan u dulqaadan doono maaha, ciidankayguna wuxuu ku nasan doonaa madaxtooyada Puntland. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka wuu sii watay hadalkiisa. Waxaanu ka hadlay wasaaradda warfaafinta Somalilan oo uu sheegay inuu ka jiray musuqmaasuq, isagoo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu tilmaamay: annagu maanaan helin doorashadii xisbigii kulmiyaha helay, iyaguna intaa tulamiday dadka u sheegi jireen in lala dagaalamo musuqmaasuqa. Arrinta maanta jirtay dalkeenna aafaysay waa abaar, sixir barar iyo musuqmaasuq. Musuqmaasuqii waxaad moodaa inuu weli jiro, halkii horena la iskala sii qabsanayo. Madaxdun baa isbedesha, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirro cusub, laakiin wasaaradaha waxaa jira iyo hay-adaha dowladda dad dhowr iyo tobankaa sanno ay Somalilan dhowr iyo labaatankaa sanno jirtaba ku mamay waxa weeye inay musuqmaasuq sameeyaan, inay ka dhiigaystaan, inay waxa weeye shaqaalaha dulmaan ay madaxda u yihiin, wasiir kasta iyo maareeye kastoo yimaada ay ku casuumaan oo ay ku soo rogeeyaan wixii ay musuqmaasuqeen wax ka mid ah. Waxaanu maanta dul istaagaynaa xisbiga UCID, wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha oo run ahaantii qarankan ugu fadhida xil culus, miisaan culus. Waa halkii shacbiga reer Somalilan laga hanuuninayo weeye, waa halkii diinta looga sheegayo weeye, waxa weeye waa halkii wixii wanaagsan ee dowladda ka soo baxa looga sheegayey, waa wixii cadowgu waxa uu ku fikirayo dadweynaha laga hanuuninayo loogu sheegayey. Telefishanka qaranka Somalilan waxa weeye waa telefishan qaran oo Somalilan oo dhan run ahaantii looga baahan yahay. Marka qaran la leeyahay, hadde cid kasta waa u siman tahay mucaarad iyo maxaafid. Madaxda maamulka iyo lacagta telefishanka qaranka Somalilan ka ah waxa weeyaan waxay ku tallaabsadeen musuqmaasuq. Waxa weeye Ilaahay umadiisu waa arkayso musuqii uu Muuse Biixa Cabdi sheegay inuu la dagaalamayo inay dhab tahay iyo inayna dhab ahayn ba halkaa ka soo bixi doonta. Dhinaciisa mas-uul u hadlay wasaaradda warfaafinta Somalilan ayaa eedahaasi ganafka ku dhuftay, isagoo ka jawaabayana wuxuu yidhi: anigoo afka wasaaradda ku hadlaya, waxaan kusoo koobayaa arrintaasi ninkaas odayga ahi uu ka hadlay. Waa arrin runtii xasaasi ah, waa loo baahan yahay in wax la soco halkay wax ka qalbi yihiinba. Sidaa daraaddeed waxaanu ku adkaysanay ka wasaarad ahaan annaga oo jawaab kale ka bixin kari lahayn inuu arrinkaasi maro sifihii sharciga ahaa ee maxaan ku lahday nidaamka iyo qawaaniinta dalka u degsan. Annagu caayi mayno, aflagaaduun mayno, wax halaaliya wax kaloon ku odhanaynaa. Arrinkaasi ma jiro, laakiin
bulshada iyo isaga waxaan u sheegaynaa cidii magaranaysaa eedeyd isoo jeedisayba mid shakhsi iyo mid wasaaradeed taydoonto ah noqoto in arrinkaasi aanu sidiisa ugu gudbinayno maxkamadaha sharciga ah ee loo maro qawaaniinta magaranaysaa waddanka lagu hago Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa